suuragal ma aha inaad aragto. Waxa uu quusi karaa 250 mitir badweynta hoosteeda, halkaasina waxa uu joogi karaa muddo 6 bilood ah, lama maqli karo. Waxaana uu ordi karaa 20 sanadood isagoo aan u baahnayn in shidaal lagu shubo. Waa qalab militariki ugu casrisanaa ee abid la nashqadeeyo. Waxay xambaarsan tahay qumbulad awood u leh inay burburiso ama ay waxyeeleeyso qaaradda. Waana gujiska ugu caansan ciidamada Mareykanka ku ay leeyihiin USS Pennsylvania. Mareykanku waxa uu leeyahay raxan gujisi ah oo ka kooban 18, kuwaas oo wadaaga magaca guud ee loo yaqaan Ohio Classes amaba kooxda Ohio. Hadaba ka ugu weyn 18-kaasi gujis ee Mareykanku uu leeyahay waxaa lagu magacaabaa USS Pennsylvania, waana kan ugu ballaaran guud ahaan gujisyada Mareykanku uu leeyahay. Captain Bradford Sneff waa kabtanka gujiskan USS Pennsylvania, oo ay saarayihiin ciidamo tiradoodu ay dhan tahay 156 askari iyo hubka ay ku shaqaynayeen. Waxaana mar kastaba uga fureegaa badweynta Pacifica. Sailors on my ship have to be able to deal with being inside for an entire patrol, which is normally about 72 days or so. Shaqaalaha saaran USS Pennsylvania waxay la tacaalayaan gaafureega lagu sameeyo badweynta Pacifica oo markii walba caadi ahaan qaata ugu yaraan 72 maalmood. Waa kan USS Pennsylvania oo bilaabaya quusitaankiisa, taasi oo bilow u noqonaysa safar dheer oo kor joogtayna. M, sir, last man down, hatch secured. I can clear off the deck, submerge ship to 160 feet. Dive. All vents open. Five, six. 60. Qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha saaran markabkani waxa maalin kasta uu u baahan yahay 12 cubic mitir oo hawo ah, gaar ahaan hawada loo yaqaan oxygen, si markaasi ay ugu noolaadaan. Hadiiba shaqooyin adag ay qabanayaan ama ay jimicsanayaan waxay u baahan karaan in ka badan xaddigaasi aynu sheegnay. Dhammaan haamaha kaydka hawada ee saaran gujiskani waxa ay shaqaalahan ku filan yihiin 8 maalmood oo kaliya. Horena waxaynu u sheegnay in safarkani uu qaadanayo 72 maalmood. Haddaba isweydiintu waxay tahay halkee ayay ka helayaan hawada oksijiinta haddiiba ay ka dhammaadaan kaydka haamaha ee ku filan 8 maalmood oo kaliya, maadaama hawada oksijiin ay tahay mid lagama maarmaan u ah nolosha aadamaha. Jawaabta ayaa ah mid fudud, waxaana ay kala soo baxaan biyaha badda ee ay dhex maaxayaan. Taasina waxaa ka xigta oo kaliya in biyaha ay ku sii daayaan mawjado koronto ah amaba waxa afka qaraad loo yaqaano electricity element, taasi oo biyaha badda ka soo dhambalaysa hawada loo yaqaano oxygen, sida uu sharaxaad ka bixinayo kimistari yaqaankani Andrew Shidlow. Sharaxaadiisa ayaa waxay ku qotantaa in biyaha laga soo dhambali karo maadada loo yaqaano oxygen iyadoo uu haysto qalab ka kooban 2 dhidib oo midna uu taban yahay, midka kalena uu togan yahay, iyagoo markaasi ku qotoma weel ay ku jiraan oxygen iyo hydrogen. Nidaamka looga soo dhambali karana waxaa loo yaqaanaa hydrolysis. The positive electrode here is giving off oxygen and the negative electrode here is giving off hydrogen. What I'm going to show you now is that we can collect the oxygen and then reignite a glowing splint with it, thus proving that that's the gas. So I'm going to now turn our tap very carefully here. We now have a tube full of oxygen. We're now going to do the classic test for oxygen gas, which is to see whether it relights a glowing splint. There we go. 1, 2, 3, 4, 5.
brand new world record, 6, absolutely brilliant. So there we are, oxygen from water by electrolysis. Habkaasi elektrolysiska laftiisa ayaa laga isticmaalaa gudaha gujiskani USS Pennsylvania. Here we have the oxygen generator. Halkan waxaan ku haysanaa laba mishiin oo wax ku dhaliya oksijiinka. Midkood waxaa la yiraahdaa Paris, midka kalena waxaa la yiraahdaa Nikki. Nikki waxa uu soo saaraa ilaa 4000 oo cubic meter saacad kasta. Oksijiinkaas oo lagu sii dhaxdaayo gudaha gujiska si hawo nadiif ah ay u qootaan ama ay u neefsadaan dadka gudaha ku jira waana habka u sahlaya in biyaha badda ay ku sii dhaxjiri karaan muddo aad u dheer. And if she doesn't make oxygen for us, then we can't breathe. So we like to tend to her, keep her happy. Laba boqol oo sano muddo hadda laga joogo, suuragal ma ahayn in walxahan oo kale ay badda ku hoos jiraan wax ka badan 25 daqiiqo. Sababtuna waxay ahayd helitaanka hawada oksijiinka oo ciriiri ahaa, balse maanta xad ma laha inta uu gujiskan Pennsylvania ku jiri karo biyaha hoostooda. Arintaasi ayaa la rumaysan yahay in injineeradu markii ugu horreysay ee ay dhisayeen gujisyada ay aad uga fakareen sida walaax intan xajmigeedu u dhan yahay loogu hagi karo biyaha hoostooda, balse waxaa la rumaysan yahay inay uga tusaale qaateen kalluunka baarashiisa oo u sahlaa inuu hadba gees u leexdo. Taasi oo kale, gujisyaduna waxay leeyihiin baalal yaryar oo waa kuwa diyaaradda oo inta badan ku yaala qaybaha dambe ee gujiska, kuwaasoo u saamixi kara qalfoofka weyn ee gujisku u leeyahay inay u leexin karaan hadba xagasha loo janjeeriyo. Halkan waa meesha laga hagayo USS Pennsylvania. Dadka goobtan ka shaqeynayana waxaa ka mid ah laba wiil oo yaryar oo 18 jirro ah, kuwaasi oo hagaya socodka markabka. Ficil kastoo ay sameynayaan waxa uu amar siinayaa baalasha yaryar ee ku yaala qaybaha dambe ee gujiska, iyadoo markaasi fariimaha amarka ahna lagu gaarsiinayo habka elektroniska. Hadba xagasha loo janjeeriyo baalasha ayaa horseedi kara inuu kor u soo muuso amaba uu hoos u muuqurto badweynta. Outboard controls the stern planes, which you can see with this gauge right here. The stern planes are all the way in the back of the submarine, much like the elevators on an airplane. They control the ship's angle. We can essentially fly the ship, much like an airplane under the water. Very well. During meal times we generally go up or down level deck so we don't xiliyada cuntada waa la iska jiraa in markabkani la janjeeriyo si aanay u sababin inay daataan alaabta saaran miisaska. Dagaalkii labaad ee dunida, gujisyadii ciidamadii Hitler ee Jarmalka waxay adeegsan jireen hub ay ku weeraraan maraakiibta xulafada ka soo horjeeday. Hubkaasina waxa uu ahaa qumbulada loogu talagalay in maraakiibta ay burburiso, balse si ay u gaadho bartilmaameedka loogu talagalay iyadoo biyaha la hoos marinayo waxa uu u baahan yahay dhaqaajiye, kaasi oo leh marwaxad wareegaysa. Marwaxadaas ayaa waxay ku shaqaynaysaa taangi ay hawo ka buuxdo oo ku xidhiirsan marwaxadda. Marka hawadaasi la furo, ayaana ay sababaysaa inuu dhaqaaqo bamkaasi ay gaarsiiso meesha uu ku qarxi lahaa. Nasiib darro, habkaasi waxa uu lahaa goldoloolooyin ay ka mid ahayd in maraakiibta la shiishaya amaba la bartilmaameedsanaya ay sheedda ka arki karaan in hub lagu soo tuuray uu ku soo wajahan yahay, maadaama hawada ka soo baxaysa dhaqaajiyaha ay sababtay in xunbadiisa laga arko badda guudkeeda, taasi oo feejignaan siinaysa bartilmaameedkii la beegsanayay. Markii tallaabadaasi ay fashilantay, waxaa kadib la sameeyey isla gantaalkii oo dhaqaajiyaha laga bedelay
halkii markii hore ay ka isticmaalayeen dhaqaajiye ku shaqeynaya habka naqaska markan waxaa lagu xiriiriyay dhaqaajiyaha baytariyo ama dab kaydiyayaal kuwaas oo lagu daaraya marwaxada dhaqaajiyaha taasina waxa meesha ay ka saartay xumbadii socodka ka dhalanaysay ee sheeda uga muuqanaysay cida bartilmaameedku ku wajahan yahay USS Pennsylvania iyada lafteedu waxay leedahay hub noocaasi oo kala u shaqeeya oo midkiiba dhererkiisu u dhan yahay 7 mitir. Shut. 2-2, ready in all respects. Very well, Webbs. Fire port procedures, Sierra 7, tube 2. Solution ready. Ship ready. Weapon ready. Shoot tube 2. Set. Shoot tube 2. Fire tube 2. Waxana lagu haga aalada loo yaqaan robotka, iyadoo laser la raacinayo gantaalka si loo hago bartilmaameedkiisa. Hold the ownership unit running normally and merging on the bearing of Sierra 7. Sonar Kanai. Now right 15 degrees rudder steady course 320. Off the wire, tube 2. Very well, Webb. Cross on our loud explosion to the south. Sonar Kanai. Dagaalkii labaad ee dunida, gujisyada ciidamada Jarmalka dhibaato xoogan ayaa ka haysatay dhinaca waxaana ay dariiq dheer u mari jireen doonashada shidaalka iyagoo dagaal ku jira maraakiibtaasi waxay u baahnaayeen in shidaalka la gaarsiiyo iyagoo badweynta ku sugan sidaasi awgeedna ciidamada Jarmalku waxay hindiseen gujisyo u gaara inay shidaalka qaadaan si shidaalkaasi ay u siin karaan maraakiibta iyo gujisyada dagaalka kaga jira meelo aan u dhaweyn xeebaha Jarmalka waxaana maraakiibtaasi badda quusta ay markii walba sidaan shidaal dheeraad ah oo gaaraya ilaa 400 oo tan. Booyadaha gujiska ee shidaalka Jarmalku ay ugu qaadayaan maraakiibtooda waxay ku qaadanaysay inuu hal markab shidaal siiyo muddo 5 saacadood iyadoo taagan badda guudkeeda. Taasina waxay khatar u tahay in la weeraro oo la burburiyo iyagoo hawshaasi ku jira. Isla arrintaasi ayaana ku dhacday gujisyada Jarmalka sababtoo ah iyaga oo shidaal kala qaadanaya ayaa weerar waxa ku qaaday diyaaradihii xulafada. Halkaasi ayaana dhammaantoodba lagu burburiyay. Arrintaasi ayaana waxa ay wiiqday awoodda ciidamada badda ee Hitler. If you could attack them and sink them, that would then limit the endurance of all the other German submarines in the Atlantic. Arintaasi waxay noqotay fariin cad oo ku socota gujis walba in shidaal lagu kala qaato badda dhexdeeda waxaana 10 ugu filan sidii ku dhacday gujisadii Jarmalka ee diyaaraduhu ay ku burburiyeen badweynta Pacific dusheeda iyagoo taagan si halistaasi hadaba meesha looga saaro saynisyahanadii Mareykanka ee noola 1945-nadii waxay ka fakareen si loo helo awood kale oo aan shidaal ahayn oo ay ku shaqeyn karaan gujisada dagaalku waxaana ay soo heleen in tamarta laga dhaliyo nuclearka ay tahay awood anfacaysa gujisada badda hoosteeda mara inay muddo dheer ku shaqeyn karaan gaar ahaan macdanta loo yaqaan uraniumta oo soo saarta xaddi aad u badan oo kulayl ah taasi oo looga faa'iideysan karo nooc tamar ah kadib marka qaaca lagu sii daayo tuubooyinka waxaana taasi ay wareejinaysaa mishiinka mishiinkuna kadib waxa uu si xawliya u wareejinayaa marwaxadaha waaweyn ee ku dhagan dhaqaajiyaha markabka sidaas awgeed Mareykanku waxay soo saareen gujisyo ku shaqeynaya farsamada loo yaqaan nuclear reactor injineerada Mareykanku waxa arintaas ay xaqiijiyeen 1944-kii markaas oo la sameeyay markab quusakii ugu horeeyay ee aan ku shaqeynin shidaal balse ku shaqeynaya quwada nuclearka waxana markabkaasi lagu magacaabay jiray USS Nautilus waana kii ugu horeeyay noociisa ah dunida lagu arko markabkaasi uma baahnayn xilligaasi kadib
in shidaal laga daba geeyo isagoo badda ku maqan waxaana uu socdaali karaa 100,000 oo kilometir isagoo isticmaalaya kaliya 4 kilogram oo macdanta uraniumka. Farsamada nuclearka markii ugu horeysay lagu tijaabiyay isla markaasina shidaalka looga dhigay USS Nautilus waxaa laga dhaxlay khibrad cajiib ah oo dhaha ka rogtay in gujiskaasi awood u leeyahay inuu socdaali karo masaafada uu doono badaha hoostooda guud ahaan dunidana uu gaafureegi karo anywhere in the world and get there by traveling dived all the way. Hadaba gujiskan ugu casrisan qalabka Mareykanka waxa uu ku shaqeeyaa isla aragtidaasi la tijaabiyay 1944-kii waxaana uu leeyahay tamar dhaliye nuclear ah oo ka awood badan kii uu lahaa USS Nautilus waxaana uu soo saaraa dhammaan korontada looga baahan yahay gudaha gujiska waxaa sidoo kale tamartaasi ay shidaa dhaqaajiyaha gujiska oo sahlaya inuu jaro xawaare gaaraya 45 km saacadiiba. Tamarta nuclearka markabkani adeegsanayo waxaa sidoo kale ay shidaa mishiinada culculus ee gujiskani saaran iyo baahida koronto ee ay doonayaan oo dhan. Captain Bradford Snaff waxa uu sheegay in gujiskan USS Pennsylvania uu shaqada bilaabay 1989-kii in ka badan 25 sano uu shaqeynayo wax shidaal ah amaba tamar kale ah laguma shubin waxaana uu weli ku shaqeynayaa tamarta nuclearka amaba uraniumta ahayd ee la daaray markii shaqada uu bilaabay. This submarine was commissioned in 1989, 20 years ago, has not been refueled yet. Arinta kaliya xaddidi karta inuu muddo dheer ku maqnaado badaha guntooda waa helitaanka cuntada oo gabaabsi ka noqon karta ciidamada saaran gujiskani. The one thing that limits our ability to stay at sea is food. Markastana waxaa saaran kayd cunto oo ku filan ciidamada muddo 3 bilood ah. Cunada ayaa halkan ka ah waxa kaliya kor u qaada niyadda amaba moraalka askarta. Habeenka sabtiduna waa habeenka biisada ay u leeyihiin. The Philadelphia barbecue freeway off the chain pizza. Hadii ay tahay xilliga cunada iyo hadii kalaba shaqaalaha USS Pennsylvania waxay ku jiraan feejignaan joogto ah. Fire machine 1, fire from ramp up controller. Sound the general alarm. Cabsida ugu weyn ee looga baqayo gujisaduna waa dabka oo si fudud uga bilaabmo gudaha maraakiibta. Sidaasi awgeedna unuu ka tirsan ciidamada halkan saaran waxa maalin walba ay sameeyaan. Dowladdu si ku saabsan sida ay u damin lahaayeen haddiiba dab uu ka qarxo gudaha gujiska. Waxaana casharro badan ay ka barteen gujiskii Kayoski ee Ruushku u lahaa ee dabku uu burburiyey sanadkii 2000. Dabkaasi oo ay xakameyn kari waayeen ciidankii saarnaa ayaa ugu dambeyntii waxa uu sababay gujiskaasi inuu qarxo. Dhammaanna ay ku burburaan wixii dad iyo hanti saarnaa. Halkani gudaha USS Pennsylvania, Captain Snaff ayaa waxa uu shaqaalaha markabkani u ogol yahay inay sameeyaan hawlgal ay kaga hortagayaan hadiiba uu dab kaco. Kun iyo 1950-kii ayaa saynis yahanada dunidu waxay soo saareen gantaalo qaadi kara bambooyinka nuclearka. Habkee ugu fiican ee gantaalkaasi loo gani karaa iyadoo gujisku uu joogo biyaha hoostooda waa arrin u baahan farsamo ku dhisan aragtida sayniska. In hubka nuclearka ee gantaaluhu ay sidaan lagu raro gujisyada waa arrin macquula sababtuna waxay tahay gujisyadu sidoodaba ma muuqdaan. Sidaasi awgeed waxay noqon kartaa saldhig qarsoon oo nabadgelya oo lagu aamini karo bambooyinka nuclearka. And they are therefore a secure base from which to conduct a nuclear attack. The Russians were the first to do it. Raashiyaanka ayaana ahaa dawladdii ugu horeysay ee sidaasi yeesha maadaama gantaalahaasi ay aad u dhaadheer yihiin goobta kaliya
ee la qotomin kara waxa ay tahay qaybta dambe ee loo yaqaan Cannon Tower waana marka la rabo in la tuuro ka hor inta aan la tuurin gantaalka waxa laga maarmaan ahay in gujisku marka hore u dhawarkiisa muujiyo oo uu yimaado biyaha dushooda laakiin taasi waxa ay keentay khatar oo cadawga ayaa si fudud u burburin kara Mareykanka oo doonaya inuu baradheereeyo Ruushka ayaa sameeyay talaabo kale oo aan loo baahnayn in gujisku u yimaado biyaha korkooda marka uu gantaal tuurayo balse isagoo jooga badweynta hoosteeda inuu sawaariikhda tuuri karo haddaba suuragalnimada arrintaasi ayaa dhibaato weyn waxay ka qabsatay saynisyahanada Mareykanka waxana aad looga fakaray gantaalku inta aanu gaarin hawada sidee ayaa loo dhaafin karaa biyaha badda oo waxyeelo u geysan kara sideedaba sawaariikhdu hawada kama maarmaan si ay u qarxaan Mareykankuna waxa uu doonayaa biyaha hoostooda oo aanay jirin hawada loo baahan yahay in laga soo tuuro gantaalka taasina waxay suura gashay oo kaliya markii la sameeyay in gantaalka salkiisa hoose lagu rakibay kayd ballaaran oo hawo lagu urjiyay naqaaskaas oo awood xad dhaaf ah u raayo inuu tuuro gantaalka oo aan wali qarxin hadaba marka daboolka laga rogo goobtii uu ka bixi lahaa gantaalku si aanay biyuhu u soo galin markabka waxaa jira walax balaastiga oo isku gadaamaysa irida uu ka bixi rabo gantaalku ilbiriqsiyada ka horreeya tuurista gantaalkana waxaa marka hore la qarxinayaa balaastigaasi isla ilbiriqsiyadaasi ayaa lagu furaa naqaska kaasu waa awood u leh inuu gantaalka oo aan weli qarxin uu kor u tuuro ilaa inta uu kor uga baxayo biyaha badda isla marka hawada uu uriyana gantaalku waxa uu bilaabayaa inuu qarxo oo uu soo taabto bartilmaameedkiisa mararka qaarkoodna waxaa la sheegaa in barta uu ka soo riday gantaalka iyo biyaha oogadooda ay u dhaxayso ilaa iyo 40 mitir Command battle station's missile. Chief White, sound general alarm. Sound general alarm, Mike. Waa maalintii 15-aad ee hawlgalka. Captain Sneef waxa uu ku maamulayaa askarta hawlgalka tijaabada ah ee dhanka nuclearka. USS Pennsylvania waxa uu xambaarsan yahay 24 kamida sawaariikhda nuclearka ee Mareykanka, kuwaas oo diyaar u ah in la rido haddii uu amar ka soo baxo madaxweynaha Mareykanka. Iyadoo markaasi aad looga taxadarayo si gaarana loo hubsanayo amarkaasi inuu si toosa uga soo baxay madaxweynaha waddanka Mareykanka si looga dheeraado in la qaato awaamiir aan ahayn kuwii madaxweynaha sababtuna waxa ay tahay hubka la ridayo iyo duqeynta la sameynayo ma aha mid caadi ah balse waa mid xambaarsan hubka wax gumaade ee nuclearka Message is authentic. I concur. I concur. I concur. Authorized launch. Weapons con, you have permission to fire. Have permission to fire, con, weapons on. Five, away. Gantaalkani waa mid xajmi weyn, waxaana uu u baahan karaa naqas aad u badan oo awoodi kara in la tuuro. Si markaasi hawada loo baahan yahay loo helo, markabkan USS Pennsylvania waxa uu ka dhalinayaa biyaha oo iyaga laftoodu marka la kulayliyo kadib waxay isu beddelayaan qaac kulul oo hawo ah kaasi ayaana gantaalka awoodiisa leh tuuraya madaxyada nuclearka ee saaran gujiskani waa kuwa si aada u burburin kara meesha lagu tuuro halkii xabe ee kamida gantaalahan waxa uu ka awood badan yahay dhammaan bambooyinkii la isticmaalay dagaalkii labaad ee dunida haddii la isku wada geeyo sida ay sheegeen khubarada militariga ee ku xeel dheer awoodda nuclearka marka laga hadlayo gunta hoose ee biyaha waa mugdi iftiin kastaana ma gaari karo wax ka badan dhowr boqol oo mitir mawjadaha codka amaba jabaqdu waa ay ka dheereeyaan iftiinka waxaana codku gudbi karaa boqolaal kilomitir cadowga ugaarsanaya ee ku raad jooga gujiskani USS Pennsylvania waxa uu dhageysan karaa jabaqdeeda si aan taasi loogu ogolaanin waa inuu shibiiraa oo la joojiyo dhammaan jabaq kasta oo ka bixi karta USS Pennsylvania One of our primary missions is to remain at sea undetected and so Captain Barford Sneef waxa uu sheegay in shaqooyinkooda ugu muhiimsan ay tahay inay gaagaabsadaan oo aanay cidna ogaanin meesha ay ku sugan yihiin iyaga mooyaane
Remain quiet so that no one knows where we are except us. Dhammaan qalabka elektaroonigga ah ee saaran gujiskani, kuwa jimicsiga, mishiinada, iyo xataa mishiinada yaryar ee lagu farxasho, lama ogola inuu sameeyo guux ama jabaq weyn oo sababi karta in cid kale ay dhageysato. The other large source of noise that could radiate out into the ocean is our haddaba meesha ugu weyn ee jabaqda sababi karta waxa weeye marwaxadaha amaba dhaqaajiyaha markabka, taasi oo sawaxan amaba guux samaysa marka ay wareegayso ee biyaha ay kala jeexayso. Sidaasi awgeed, dhaqaajiyaha gujiskan USS Pennsylvania waxa uu leeyahay marwaxad ka kooban dacallo amaba faraaro badan, sidoo kalena waxaa la yareeyay xawaarihii wareega, taasi oo keentay kalsooni inaanay samaynin wax guuxa amaba shabaq kale oo la dhagaysan karo. Kadib 75 maalmood oo gujiskani ku maqnaa gaafureega badweynta hoosteeda, USS Pennsylvania waxa uu ku laatay saldhiggiisa ilaa iyo maalintii la hawlgeliyey oo haatan laga joogo in ka badan 25 sano. USS Pennsylvania waa gujiska ugu weyn dhammaan qalabka milatari ee reer galbeedku ay leeyihiin, waana ay sii ahaan doontaa inta laga sameynayo mid isaga ka weyn.